haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi dhawadiyaal caweysin wanaagsan dhawadiyaal kusoo dhawaada canshiir media fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saaro kambeelka furudaa wararka ugu dambeeya caawa fiidkii dagaal xooggan oo faraha loogu gubtay isla markaasina laba ciidan ee ka kala tirsan ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa via roma ee degmada xamarweyne isku jajabsaday isla markaasina khasaare fara badan ayaa halkaasi kasoo dhashay sida warbaahinta qaarkood ay qortay iska hor imaad khasaare nafeed geystay ayaa caawa fiidkii ka dhacay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir islamarkaasina jilbaha dhulka laysku dhigtay si kastaba ha ahaatee ciidamo halkaasi is aqoonsa waayey ayaa halkaasi jufis ka dhigay sida wararku ay sheegayaan iska hor imaad ayaa ka dhashay wadada via roma gaar ahaan agagaarka xarunta maamulka degmada xamarweyne markii ay fooda isdareen rag hubeysan iyo ciidamo uu watay sargaal sare oo ka tirsan maxkamada ciidamada qalabka sida oo degmadaasi guri ku yaala deganaa ama halka uu dagaalka ka dhacay islamarkaasina aagaasi ka dhowaa uu deganaa intii uu iska horimaadka socday ayaa ciidamada dowladdu waxay toogasho ku dileen nin bastoolad ku hubaysnaa oo ay ka shakiyeen kaasoo markii dambe la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dhar cad ah ee nabad sugudda ee soomaaliya islamarkaasina halkaas la aqoonsan waayey ka dhar cadka ah ayaa waxaa la sheegay inuu bistoolad iska soo jaray islamarkaasina ciidamadii ninka maxkamadda sare watay ayaa halkaasi rasaas hubiyey goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ay ninka ku amreen inuu joogsado balse ay toogteen markii uu ka madax adeegay marka amarkoodii iskana soo jaray bastoolad uu ku hubaysnaa waxaana dilkii kadib yimid goobta ciidamada ka tirsan nisa oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka islamarkaasina halkaas dadka deegaanka aad u qalqaleen socodka iyo gaadiidka ee nawaaxiga wadada via roma ayaa guud ahaanba caawa joogsaday iyadoo la xiray goobaha ganacsiga ah kadib markii uu saameeyey iska hor imaadkaasi halkaasi ka dhacay oo ilaa hadda aysan wax faahfaahina kasoo bixin laamaha ammaanka ee maamulka degmada xamarweyne si kastaba ha ahaatee saraakiisha ammaanka gobolka banaadir ayaa iminka ka hadlin maadaama arrintaasi ay dil noqotay islamarkaasina israsaaseen xoogna halkaasi ka dhacday si kastaba ha ahaatee berinta subaxii ayaa la ogaan doonaa khasaarihii rasmiga ahaa iyo dadkii sababay inay halkaasi dhaawaca iyo dhimashada gaartay dhinaca kale golaha wasiirada dowladda federaalk soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska soomaaliya iyo norwein taasi oo malaayiin doolar loogu cafinayo golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya oo maanta shir aan caadi ahayn muqdisho ku yeeshay ayaa ansixiyey ogolaashaha heshiiska ay norwein ku caawinayso deyn cafinta dowladdayna soomaaliya dowladda norwein ayaa bixinaysa lacag gaaraysa $400 million oo dollarka maraykanka ah oo qaanta ah bankiga adduunka ee ku leeyahay soomaaliya taas oo soomaaliya ku qaamaysan in ka badan $5 billion oo dollarka maraykanka ah sidoo kale dowladda ingiriiska iyo talyaaniga ayaa bixinaya deynta ay soomaaliya ku leeyihiin hay-adaha lacagta adduunka iyo bankiga horumarinta afrika arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dowladda deymaha ku leh soomaaliya ay sida la sheegay ku qanceen dib u habeyntii dowladda soomaaliya ay ku sameeyeen hay-adaha maaliyadda intii ay jirta xukuumadda soomaaliya hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo bankiga adduunka iyo bankiga horumarinta afrika ayaa la filayaa inay toddobaadyada soo socdo ay ku dhawaaqan in deynta laga cafiyo soomaaliya sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda federaalka soomaaliya arrintan ayaa haddii ay suurto gasho ee deymaha laga dhaafo soomaaliya waxaa bug cusub u furmaya dhaqaalaha dalka si kastaba ha ahaatee waxaa farxad noqonayso haddii dowladda soomaaliya laga fujiyo deymaha lagu leeyahay islamarkaasina si weyn halkaasi usoo bixi doonto oo aadna loogu farxi doono dhinaca kale nisa oo sii daysay xog xasaasiya islamarkaasina hay-adda nabad sugidda ee dowladda qaranka federaalka soomaaliya oo sii daysay guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga ee gobolka banaadir hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee marka lasoo gaabay loo yaqaano nisa ayaa sii daysay guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga gobolka banaadir axmed jimcaali oo maalmo ka hor loo xiray tuhun al-shabaabnimo sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta qaar axmed jimcaali oo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka banaadir axmed cabdulaahi xasan ayaa la xiriyay khamiistii 23-kii janaayo bishatan ay ku jirno 2020-ka iyada oo lagu tuhmay inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaab islamarkaasina shabaab ay soo magacowday si kastaba ha ahaatee waxaa caawa la sii daayay axmed jimcaali iyada oo la sheegay inaan waxba loo haysan laguna waayay wax xiriir ah inuu la leeyahay al-shabaab sida ay ogaatay warbaahinta qaar nisa ayaa weli haysata guddoomiye axmed cabdulaahi xasan waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan inay jiraan tilmaamo aad u weyn oo la xiriirinaya ururka al-shabaab
oo sida la sheegay magacaabista ku qasbay rugta ganacsiga Soomaaliya magacaabista Ahmed Cabdullaahi Xasan ayaa waxa Khamiistii 16-kii Janaayo 2020-ka shaacisay idaacadda VOA oo sheegtay in kadib markii muddo 3 sano ah oo la isku mari waayay cidda noqonaysa guddoomiyaha ee rugta ganacsiga gobolka ay ugu dambeyntii soo magacaawday ururka Al-Shabaab hay'adda NISA ayaa bilowinkii dambe aad u xoojinaysa ogaanshaha iyo soo xiritaanka xubnaha ku dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka la tuhmayo inay yihiin Al-Shabaab ayaa ayada oo maalmo ka hor NISA ay xirtay fanaan Abshir Gaarina Axmed oo muuqaal laga soo duubay ay ku qirtay inuu yahay ururka Al-Shabaab kooxda Al-Shabaab ayaa rumaysan yahay inay canshuur ka qaadato ganacsatada gobolka Banaadir mana cadda xiriirka ka dhexeeya canshuurtaasi iyo magacaabista la tuhsan yahay ee guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee NISA ayaa xoojinaysa lafaha ku jira ee dowladda federaalka Soomaaliya Shabaabka inay dib ahaanba halkaas soo dhigto halkaan naga daawanaysaan waa Cali Sido Media fadlan la joogo wasaare khayre oo telefoonka u diray madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga kadib dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalkaasi Turkiga Allah u sakhira ayaan leenahay isla markaasina ra-iisul wasaare khayre ayaa telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku xigeenka ra-iisul wasaare khayre oo dowladda iyo shacabka Turkiga ugu tacsiyay dhibaatadii xooganeed ee ka dhalatay dhulgariirkii gobolka Elazig isla markaasina dalka Turkiga ay ku dhuftay taasi oo halkaasi khasaare weyn laga dheehan karo ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ugu tacsiyay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalkaasi Turkiga isla markaasina dhulka la galay magaalada dhan mudane Xasan Cali Khayre oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku xigeenka Turkiga Fuad Oktay ayaa muujiyay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu tiirayoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkaasi ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyay dadka waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirka inuu dhaqsi leh oo Ilaahay ugu bogsiiyo ayaa lagu soo xiray warka kasoo baxay Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in laga helay sheegayaan inay ku dhinteen 22 qof waxaana burbur soo gaaray guryo aad u fara badan isla markaasina deegaanka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Suleyman Saylo ayaa sheegay in 1000 qofood oo kale ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi xoogganaa isla markaasina dhibaatada ayaa u sii badan karto waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay baadigoobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka hoostiisa isla markaasina lagu rajo juro inay iminka la soo faago dhulgariirka ayaa ku dhuftay bariga Turkiga abaar 9-kii fiidnimo ee xilliga dalkaasi waxaana uuna dhulka ku daray dhismooyinkii iyadoona la arkayay dadka deegaanka oo ku cararaya wadooyinka isla markaasina cagahood ugu baxsanaya qoraal shaqaaleen boqolaal shaqaalaha ee samata bixinta ayaa lagu daabulayaa gudaha iyo banaanka deegaankaasi si halkaas soo badbaadiyaan waa dhulgariir xooggan isla markaasina xilliyada u dambeysay ee ka dhaca dalkaasi Turkiga isla markaasina waa aad u xooggan yahay allah u booga dhayo ayaan leenahay dadkeena walaalaha ahaa ee reer Turkiga isla markaasina markastoo qarax annagan oo nasoo gaaro noosoo gurmado imankana duca ayay nooga baahan yihiin dhinaca kale taliyaha ugu sarreeya AMISOM oo safar ku taga dhoble isla markaasina u tagay ciidamada kenyatiga ahaa taliyaha guud ee ciidamada AMISOM General Tikabu Yilma iyo wabdi hogaaminaya ayaa socdaal ku gaaray degmada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si diiran isla markaasina salaan loo saaray taliyaha ayaa ugu horeyn booqday saldhigga ay ciidanka Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi isagoona kulan la qaatay saraakiisha ku sugan halkaasi isla markaasina waxyaabo isagu wada qaadeen warar ka soo baxaya AMISOM isla markaana ku aadan socdaalka taliyaha General Tikabu oo u dhashay dalka Ethiopia ayaa lagu sheegay inuu safarkiisa ugu kuurkalayay xaaladda ciidamada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab isla markaasina halkaas u joogaan sidoo kale wuxuu ciidanka markii uu xog wareystay kadib kula dardaarmay inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay ka wadaan gobollada jubbooyinka isla markaas inay soo ciribtiraan ururka Al-Shabaab safarka taliyaha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ay kordhiyeen howlgalladooda militari iyagoo Al-Shabaab ka saaray deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta Soomaaliya isla markaasina guulooban ka gaareen si kastaba ha ahaatee taliyahani ayaa iminka ciidamada kenyatiga ahaa soo dhiirigelinaya isla markaasina howlahooda shaqo dib u soo fiirinaya